السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارت قيمها بضن ميالك السود إغلا سعطان آد باندين سلام يا مقال كادار كيسان يهوش الوكترا ونشقدين تيال اسمه سوق واهين هل كان وحا كم مقضى انشنار ويوا يوم ما يركو حقينكي دولة هوسي هرقيسا أو كرمير يا اسمها سوق واهين oo la bilaabay imika socday muddo ku dhow 2 bilood aan sidii aad ka warqabteen akhyaarta qiimaha badan ee suuqa waheen waxa uu ku fadhiyay bad aad u ballaaran waxana ku ganacsanayay dad aad u fara badan hooyooyin badan iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo ku laha ganacsiyo kala duwan hase ahaatee waa ilaahay mahdi waa laga soo kabanaya dhibaatooyinka ka dhacday suuqa waheen oo ganacsigi dib u furfurmay aan ganacsatadina aan intoodii badnayd waxa ay heleen meelo ay ku shaqeeystaan oo ay ganacsigoodii dib uga bilaabaan shirkado kala duwan ayaa dhisaya blogyada uu ka kooban yahay suuqa waheen hadaba maheer ku xigeenka oo arintaasi ka hadlay kana sheekeynaya qaabka uu socdo suuqa waheen ayaa waxa uu yiri anigu horeyn u mahad celinaya gudida heer qaran oo si xil kasnimo leh hawsha u galay iyo gudida injineerada iyo shacabkii inta badan lahaa halkan oo iyaguna si wanaagsan oo dhibirsanaana u aqbalay go'aamadii ka soo baxay dawladda dawlad hoose ahaan waa noo farxad waxaanu dareemaynaa insha Allah biidnaahi kariim inaanu rajo weyn baanu ka qabnaa dhowaana halkan oo wada hilaacda oo qurux badnaata oo magaaladeenu design ka duwan yeelata halkan ayaa noo muuqata waxa Ilaahay mahadiya maanta inaan dhex taaganahay aniga gudidii suuqa waheen gudidii qarana suuqa waheen iyo gudidii injineeradu aanu suuqi waheen ee gubtay dhex taaganahay suuqaas oo wax weeyaan dhismihiisi iyo dib u curashadiisi ay socoto oo sida aad arkaysaan magaaladii 24 sekadood dadku lahaayeen badankoodii bilaabmeen ilaa 4 mooyaan wixii kale soo wada kacay oo socdaan naqshadii aan ugu soo talagalayna ay ku socoto oo insha Allah markay inoo dhamaato aan suuqa waahay noqon doono magaalada Hargeysa meesha ugu qurux badan noqonaysa insha Allah wax weeyaan waxaan dadweynaha reer Hargeysa iyo dadkii ku soo tabarucay iyo dadkii la socday iyo dadkii wax la qabtay oo ogeysiinayna aan ulsha ugu bishaareynayna inu mashruuc meel fiican noo marayo waxa farxad inoo 23 sekadood oo runtii iyo dhismaha weyn ee oo moolka ay dawladdu leedahay in maanta 23 sekadood 19 kamid ahay runtii ay bilaabmeen afar kamid ahayna runtii ay arrimo farsamo runtii u taagan yihiin wax caqabada iyo wax mushkiladina runtii aanay ka taagnayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii ka soo qayb qaatay taakulada iyo caawimada suuqa waheen bulshada iyo mujtamaca iyo dawladaha iyo runtii lahaa waxaan mar kale u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha Soomaaliland oo runtii aad iyo aad dadaal iyo tacab badan u geliyay dhismaha suuqan iyo hirgelintiisaba gudoomiyaha guddiga heer qaran ee dib u dhiska suuqa waheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa dhammaanba mulkiilayaasha iyo ganacsatada kala duwan ee suuqa ugu baaqay inay xil weyn iska saaraan sidii dhismayaasha loo dhameystiri lahaa isagoo intaasi ku daray wasiirku inay ka gudi ahaan ka go'an tahay sidii loo dadajin lahaa dhammaan badhismayaasha casriga ah ee ka socda suuqa waheen isla markaana suuqa waheen u yeelan doono waxaanu ku u sheegaynaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan iyo bulshada kale ee ummadda muslimiinta ah ee suuqa waheen daneynaya ee ka soo qayb galay qaadaankeeda in suuqii oo si wanaagsan dhismihiisii u bilaabmay waxa yimi suuqii ay dowladdu lahayd ee dowladda hoose maamulaysay insha allahu tacaala haddii alla ka dhigo dhowaan ayaanu dhagax dhigaynaa waayo waxaanu horeysiinay kuwa private-ka ay dadweynuhu leeyihiin sida hawsha u kala cuslayd ee ay u kala nuglaayeen ayaan u kala horeysiinay taasaanu soo horeysiinay waxaan halkan runtii mahadnaq weyn aanu maartay u diraynaa marka ugu horeysa aanu carabka soo mareena Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada
iyo midnimada iyo walaaltinimada ummadan ugu deeqay ayaan Ilaahay subxaanahu ta'aala uga mahadnaqayna kadib waxaan u mahadnaqayna madaxweynaha qaranka oo runtii maalintii suuq gubtay laga bilaabo ila maanta ka dhaxow aan ka nasan suuqa in uu dhismihiisa saacad saacad uu la socdo oo uu ka taliyo oo uu xubin kamida ka annaba inuu yahay gudidi uu saaray uu yahay oo wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii taageero ah intaba la barbar taagnaa aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa waxaan kaloo u mahadnaqaynaa gudida qaadan ururinta ee ka koobnayd ganacsatada iyo culimada oo xil weyn isa saaray oo dhaqaalaha maanta halkan ay ku dhismayso iyo dhaqaalihii dadka la siiyey qayb la xaadla ka qaatay ayaan mahadnaqaynaa dhammaan ciddii suuqan taakuladeeda ka qayb qaadatay dabad iyo gudaba meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen waxaan filayaa qaadhaankii u dambeeyayna soo gaara waxa soo bixiyey gobolka Sool oo si walaaltinimo leh iyo midnimo leh runtii noogu keenay qaadhaan fiican oo aan halkan kaga gudoonay taasina waxay muujinaysaa Soomaaliland inay tahay jasad iyo jir qura midnimo ahaan iyo dareen ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan intaba ayay muujinaysaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maaragtay dadkii qaadhaanka soo ururiyey dabad iyo gudaba si wanaagsan bay arintaas isaga xil saareen oo islaamnimo leh oo walaaltinimo leh waan u mahadnaqaynaa